السلام عليكم. بوالات كن جنين محمامين كسو دو سمي فتيج وقد كم عسان تاسي دقو روح دبدا ليدي كل سنة مانتينا وحن الله يهي تانكيو تانكيو الله ني بركيو الله ني شرفو متو حارة واينا نكه الله عشر تحنا نصو سعودي لو دنبري انا وشي كينا يو في بي انت فايدد اي لين هاي ايا ربا ماتينا نكه الله الدو لا كرا نقضو فايدد اي انسي ودي دونا ان شاء الله دو لا يرادو في بي ان waxaa waayey badanaa waxay qarisaa IP address-kaaga tusaale waxaan ku dhaadaa Soomaali joogtid waxaad tagi kartaa wadamo kale aad ku xirin kartaa kombiyuutarkaaga wadamo kale aad ku xirin kartaa adoo joog Soomaaliya waayo VPN-ta ay ku sahlaysaa wadadaas wadad okay YouTube ayaa leedahay tusaale ka soo qaad YouTube ayaa leedahay badanaa YouTube-ka haddaad haysan views haddaad haysan tusaale ka soo qaad lacag aadan lacag yar aad ka shaqeynayso bil walba laga yaabo lacag aadan sameeyeen laga yaabo inaad ku caajistay YouTube badanaa dadku waxay u soo galaan inay lacag ku sameeyaan dad waxa waaye aqoontooda ay dadka la wadaagaan dad kalena waxay u soo galaan siday lacag u sameeyaan dadka labay kala tah marka waa samayn kartaa wax weyn ma ahan haddaad isticmaali kartid VPN Soomaali haddaad joogtid tusaale hal wadan ku tusi karaa oo fudud aad lacag ku samayn kartid bil walba wadadaas waa iska easy haddaad haysatid computer ama laptop hadaa haysatid moobeelo badan saddex ma ilaa afar moobeel ah haysatid mise shan moobeel kaba soo qaad shan moobeel ayaad haysataa shanta moobeel waxaa soo dejisay VPN shanta moobeelna tusaale hadda Soomaali markaa joogna kaba soo qaad waxaa samayn kartaa VPN-ta oo kale tusaale kaba soo qaad Soomaali aad joogtaa moobeelada hadaa moobeel celis aad soo gadato mise moobeel normal ah aad soo gadato aad ku xirto VPN VPN sanadkeena waxaa laga yaabaa inay lacagteeda tahay $48 sanadkeedan waa isticmaali kartaa haddaad u baahan tahay mid free ah jiro laakiin free-ga badanaa waxaa waaye badanaa uu kaa go'ayaa maantadan uu go'ayaa waxaa waajib ah maantadan inaad kor fadhiso aad ilaalisid mar walba uu go'o aad ku xirtid laakiin mid waxaa jirta oo bishii $12 laga daayo tusaale kaba soo qaad bishii $12 halkaas bil tijaabo waa kugu filanta haddaad tijaabisid shan moobeel ayaa soo gadanaysaa shanta moobeel markaa soo gadatid waxaa sameynaysaa YouTube-ka ayaa galaysaa YouTube markaa gasho waxaa sameynaysaa playlist-ka YouTube-kaaga duu leeyahay waa easy oo video badan ay ku jiraan waxaa sameynaysaa kaliya video-da oo YouTube-ka waxaad daarinaysaa playlist-ka playlist-ka markaa daarato moobeelku waa inaad charger gelisaa waa inaad VPN-ta online ahaataa mar walba waad xiraysaa aad ku xiraysaa markaad ku xirto kaliya waad deynaysaa markaad deyso waxaad sugeysaa waxaad bedelaysaa laakiin location-kaaga had wadamada ugu lacagta badan oo loo isticmaalo waxaa kamid ah Canada United States United Kingdom Faransa wadamo badanaa jiro lacag badan lagu isticmaalo halkii saac oo la daawado intaas lacag aa helaysid hadda Canada oo kale tusaale kama soo qaad afartii saac waxaad helaysaa lacag u dhow inaad hesho $20 Canada waxay ku jirtaa kaalinta 7-aad marka $29 haddaa hesho Canada ka hesho telefoonka kale aad ka dhigto United States United Kingdom aad ka dhigato mobile kalena aad ka dhigatid Ingiriiska ama aad ka dhigatid Faransa intaas haddaa isku dartirto waxaa laga yaabaa bishii inaad lacag waaliyaad ku sameyso laakiin waxaa qasaba emailkaaga inuu ahaadaa email oo active ah oo wax walba dhammaystiran yahay Google-ka Gmail-ka markaa sameynaysid waa inaad u xirtaa isteebada oo ah security-ka waa inaad lambarku xirataa haddii oo lambarku ugu xirneen oo verification aan lahayn kuma shaqeynayo emailkaas waqtigaas ku dhumineysaa laakiin emailkaaga haduu yahay email verification uu leeyahay lacagna ku samayn kartaa laakiin waxaa qasaba inaad haysatid shan moobeel hadda qofka dadka caanka la way sameeyaan waxay ku sameeyaan dada ayaa daawado lacag ay soo gashaa bishii laakiin adiga haddaad dhahdo ani caan ma ihi lacagna ma samayn kari Soomaali aan joogaa adiga ayaa caan iska dhigi karo adiga ayaa lacag samayn karo waa markaan kuu sheego tilaabo haddaan kuu sheego inaad samaysid lacagtaas oo samayn kartaa koo waa inaad haysataa moobeel la waa inaad haysataa VPN saddex waa inaad haysataa YouTube-kaaga videoyid badan inay ku jiraan oo intaasoo video ah saacaddii marka waa inaad u bedeshaa wadamada United States waa ka dhigi kartaa France waa ka dhigi kartaa Canada waa ka dhigi kartaa marka playlist-kaas ayaa shideysaa waad ka tegaysaa wadanaysanaysaa maalinta xigtan emailka waad ka bedelinaysaa emailka cusubna waa samaysanaysaa haddaad u baahan tahay inaad lacag badan aad samaysatid.
waa easy, wado fudud weeye. Mobeladaas laga yaabaa inaad aliskooda $80 mise intaas kasoo gashid, kasoo qaadatid, sorry. Kadib waxaa samayn kartaa lacag badan, aa ku samayn kartaa cajiska inaad iska deysid kac, lacag waa samayn kartaa haddii aad kugu xiran tahay. Waa inaad soo iibsataa mobeel ilaa 5 mobeel mise 10 mobeel adag kugu xirantaa, mise 5 mobeel oo iska celis ah oo VPN taas bisha ugu horeysa aad tijaabisaa. Bisha ugu horeysa markaad tijaabiso free ayaa soo degsanaysaa. Markaad soo degtid mid free ah, kadib ayaa waxaad samaynaysaa, markaa lacag fiican heso bishii 1 mise bisha 2 ayaa waxaad soo iibsanaysaa VPN oo 1 ah ama 1 sano. Midda free-ga ah midda kale waxay kala duwan yihiin. Midda free-ga ahayn maantana way go'aysaa, waxay kaaga baahan tahay ama mar walba inaad kormeerto aa waajib ah. Laakiin midda kale oo lacagta ah sa ugu xirto waa telefoonka adiga. Telefoonku ayuu dabku dhicay mooye, si kale ma go'ayo. Marka waa inaad haysataa internet isbiyood ama internet iska macquul ah. Hadda Soomaaliya mobeelkeena oo kale, tusaale kaba soo qaad, $18 waa bishii. $18 shan haddaa ku dhufato meeqa noqonaysaa? $18 waxaad ku dhufanaysaa 5. Kadib waxaad samaynaysaa waxaa samaynaysaa lacagta ugu fudud adiga aad geliso, hadhow ay kusoo saaraysaa, waa $90, $90 waa $100 toban iman weeye. Laakiin haddaa intaas aa qarash aad geliso $110, 5 mobeelna tusaale kaba soo qaad, 5 mobeel midkiiba waxaa waaye $80 iska dheh, $400 weeye, $490. Laga yaabo $490 bisha koowaad haddaa aad geliso, bisha koowaad haddaa intaas samayso, laga yaabo isla bishii inay kuusoo baxdo lacagtaas ama ka badan inaad heshidid. Laakiin waxaa waajib ah inaad wadamada aad kala bedeshid. Haddaad dhahdo Kanada ayaan saarnaanayaa, Kanada sanad 48 mise 42 46 dheh, waxaa laga yaabaa inaad heshid $20 ama $19. Laakiin wadamada haddaad u kala bedesho, Kanada hadda No. 7 ay ku jirtaa, United States oo kale waa lacag waali laga sameeyaa, Faransa sidoo kale lacag waali laga sameeyaa. CPU-gaas haddaad bedesho, IP address-kaaga bedesho, wallaahi waxaan hubaa inaad lacag samayn kartid. I'm sure. Wardadka kaca haddaad leedahay YouTube anigu waa sameeyay lacag inaad ka sameeya rabaa, mana lacag ma helooyo, views-kaygu wuu yaryahay. Haddaad dhahdo please today, talaabaanka u sheegay raac, waxaad heli doontaa isbeddel muuqda oo la taaban karo. Marka ku 499 inay kaa baxdaa laga geli, kadib 499 bisha koowaad haddaad helin, xitaa bisha 2 oo helaysaa. I'm sure. waxaan ku rajaynayaa guul, waxaan ku rajaynayaa horumar, waxaan ku rajaynayaa caafimaad insha allah. Asalaamu calaykum.